wixii dhacay baa dhacay soo dhawaada ummadda soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga beenay ya beenay waa run ya hadalku waxa iyo woow xarafyaha laga bilaabaa sidii xaaba guritaan la iskama xantoobsaday هذا وحاء يوو حرفيا لغا بلابا سيدي حابا قوري تال لا يسكمح انتو بصدو بيني وارون رون تيبا من الدفور بغينا سودو واد امد الصوماليات كور الوغوي يا سودو واد اد اي اد بان الدين سلام يا اد اي اد بان الدين سلام يا ومدى الصوماليات كور الوقويقة سودو وادا بان الله سودو وادا سودو وادا سوك مشاهد كي ابتي يرسو هكت قري وحان مخراتي لحين ويراجع سيهين يا يا سودو وادا ومدى الصوماليات سودو هذا النجا سورو جيبوش أنا سورو سودو هذا مات الصوماليات كور الرقوي جاي آت بان الدين سلام يا آت بان الدين سلام يا آت يا مات الصوماليات كور الرقوي جاي آت يا بان الدين سلام يا مات الصوماليات يا عين بحي سوي عين تبحي صلي نوريا سودو واد سودو واد ومد الصوماليات كوري رغوية أنا سيقى كين دليش بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلا يولن يباس كب بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلام يا ومد الصوماليات ملك السيد شبتانك السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعد وحن سلام يا كور الوغوي ملك سات شوبتان وانكو سلام يا سلام تي سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا يفقي جنوي حكوا سابسين يا هاي براه بالشدة وحما جراتو يا نمن مسكح ده لا لا يا هو وح لغوشه إنما يروح يجي كوشه أنا هبرش على أو وح عن أمدي سماين دكادا كسارة يا نصو قالوا تبيش الله يا جرحش يا باشا لا يا سمرون اون حبرتش علو ضعيفة وان قرانا يميلا يوصعطو يا ميلا يكسعطو يا كتشيدو يا اوتشيدو يا قوري اي رايضا هاي يا قوري دا تكليلي هاي لو سور ديبي اي رد حال من قصينا يا الا وحن انا كمسولي وحن انا ايا كمسولي الا هي كسكو وايا مرول بضاد اي كل عيا ميقا ميلا لغالها لنادان الله هدلي وحيالها أنو يدين براي أما سيانو هل كايدي لسو تاقني بامساك يدين دليلين ايه وايه هاي عيدا كالك على قيبي اي دحدو ده اد اركي سي مشهر هذا اللو قادين ايه ايه لبلنبلين ايه ايه لكالسلحين ايه اللو دي ده فصحة ايه كعضومي ايه اللي ننقل حاجي ساه ايه اللي نسامرونا ايه بساسي اناني بساسينا واندين شغي اللي واحد قفه هبل بايقو يريو هبل او صوق بصيو aniga muwaninkii ugu dambeeyay wiil ka hor yaan idin siiyo la soo fara abtiyaal ssc day la soo hadashay oo wax garadkood ay la soo hadlay abti way markay demaamulka sameysteen ayay ee dawladnimadoodii ay sameysteen ayaa waxay u diyaar garoobeen wax la yiraahdo dagaal dagaalkana ma jirteena kuma jirin dashishna kuma jirin leelkasna kuma jirin marreexana kuma jirin baad ab un bay haya dagaalka cidda gashay dhulbaanta kaliya yahay بلا دي دي جيستي
marka waxa ay leeyahay markii maamul sameysteen dhulbaanta la tijaabinay inuu isku filan yahay iyo inay doonayaan ciidamo kale iyo dee in lala joogo ma jirteen iyo la joogay waxa la yiri bal waa eegaynaay dhulbaanta oo hawshaad wado way la soo hadleen markaa waxa jira balaabti dee kulliiba misaa wad adimaysay message ugu dambeeyay ugu waanigii u sheegay ee idin lagu jiri maayo waanad ogaan doontaa gooja haddana imikaba iyo eeriyadeeda iyo babalaha xargagay iyo maraa iyo meel la joogaya ma jirin nin walooba halkii kugu beenan u carar waanigii oo nin walooba imikaba ka bax ilaahow makhraadka waanigii lahaa maxaa keenay garaajis waa yahay ciidamadu haddaba say ku jabay maanidii sheegaya iyaga dhexdoodiiba ciidamo laga soo guray la doonayay gacan libax in lagula dagaalamo iyaga dhexdoodiiba isku dhex toogtay ciidankii baa kala fadhiyey isgaarsiintii baa laga gooyey gurmadkii oog uga imanayay yaa taani ka gooyey taarkii baa go-ay baa leeyay meen telefoono lahayn bal waxaa laysugu sheekaynaya eeg garxajisna uma imane dulmigii ay ku socdeen saddexdii dhulbahanteena horaan idinku sheegay gaadi waa looga hadha nimay is arkeen unbaa garanaya intaasaan ka digay dhulbahante wuu kaa sii jeeday wuu soo jeestay isagoo united ah midda kale ee dhulbahante aan cidi ku gaarayn gacantaana qoribu ku qabsaday gacantaana maamul wax kasta waa lagu sameeyey wuxuu ka taxadiray in dagaalkaasi beela ka galo waana ku guulaystay iyaguna waxay ku socdaan inay beela isku diraan keeba guulaysanaya nin maamul u socda iyo hayka iyo nin inuu beelihii biyaha wada cabaya isku dira keeba guulaysanaya wixii ka dhacay yaa ka dhacay waayahay markaa garxajisna uma iman samaroonna iman labadaa beelood ee wax magaratada habar jeclo ee daciifka waa daciif wallaahi waa daciif nimaan gurigiisii garanayn iyo guriga ninka kale leeyahay kala garanayn oo asqowga ay weeyahay ee iska cabaadaya waayahay midda kale balade dhegaysta midda kale gobonnimada ay sameeyeen oog bay afka la galeen garaatada ka soo saaray gumays yaa inaan u dhaafin baa la yidhi telefoon baa la qaatay waxaan idiin kala sheegayaa odin kale isukiin dhinac dhigaya ina cali waraabo leh uniformka xidha bay u xidhanaya caruurtaada yar fiilan joogta la kaalayday bal yuu xidhanaya iyo ina jabuutaawi see loo kala gobsan yahay ina jabuutaawi oo hadlay oo yidhi wax magaratada marka waxaan idiin saarayaa ilmaadi rayaalow waxaan idiin saarayaayo keliya digniinta markaan bixinaya la dhegaysta ee wuxuu haddaanay makhraati lahayn ee la ii soo diray ee aan yeeriyey ee aan halkaa idiin soo galay makhraati baa ka ahaydee bal ila dhegaysta malaada qalbiga idin wada maqane ila dhegaysta nimanka gooja cadde jooga aan siinaya digniintii ugu dambeysay dhegaysta saaka digniintii ugu dambeysay maan siinaya haddii aad ilaahay garanaysaan oo meel aa ka baxdaan haysataan hati wallaahi oo billaahi waaniga idiin dhaartay maalmaha soo socda maalmaha soo socda afarta kooni baa ladinkaga imanaya ciidamadiina waa kuwii kala dareere kala baxsadeen ma ognay nimankaa habar jecle ee gooja cadde fadhiya la hadlaya iminkaba umad yahay taariikhdana waa garanaysaa baladaydigiisa taariikhda waa garanaysaa maalintuna waxay tahay waa garanaysaa layma sheegayaan ha dhooga haba jecle odhan iminkaba maalmaha soo socda afarta kooni baa ladinkaga imanaya wallahi ambalaas qaadaysaa ma jirto oo ina xambaarsho soconaya ma jirto oo wax kadambe oo soconaya ma jiro ogaada taa ogaada xabadi ka bixi mayso daasadii ka bixi mayso daasad ogaada taa lama sheegina odhan taasina waa taa midda kale soomaaritaan ilmaadi rayalo soomaaritaan ilmaadi rayalo soomaaritaan goormaa garxajis iyo samaroon idinba saas miyaanan maasejka idin siin wuxuu haddaanay makhraati lahayn wuu iska raajacsan yihin eeg dadka waxaa laga soo qoraa before iyo after
before you after anu mari waxaan kula xaqiiqay waa hadlay waa xaqiiqa halkaas ay ku jirtay halkaas ay ku jirtay wallahi sheegay marka waxay ahayd eeg wixii hadii aanay maqraati lahayn ilaahi eeladan ino soo dajiyay inaanu dadka wax ugu sheegno oo munaafaqa qabanno oo daalinka qabanno waxa la doonayaa bal aqliga habar jecle ee baba abaan idin sheegaya dul bahante iyo garxaj in dab la saaray la doonayaa ka warama waa ku jirtay markaan ka hadlay bal maxaa waayahay looga sameynaya beenta ummada islaamka ee loo afraya ciidamadii siday u kala goosanayeen waniga sheegay waa kuwa midii taliyeyaashiisii toogtay risig sidaasaa loo kala dhintay ninkanina wuxuu doonayay inuu ciidamo iyo wax intu kala baxo uu la tago gacan libaax uu garxaj salaala dagaalamo sida uu ciidanku ku burburay waa tamniga horta ciidankani wuxuu ku burburay ku baabaay in uu inaka gooja haddeena habar jecla kaga tago inta kalena intu ku hayso ya uu gacan libax geeyo oo la dagaalamo haddaba kuwiina miidiyaha ka hadlayo kuwiina miidiyaha ka hadlayo balaan idinku yara celiyo kuwiina miidiyaha ma garanaysa bal kuwiina miidiyaha ka hadlayo ma garanaysa kuwiina miidiyaha ka hadlayo waxaa ku hadlaysaa waa maxay yaanan saaid haddii aydan garanayn ummadda waxay tahay qof wuxuu yahay aadan qeexi karayn aadan deriskaaga iyo degaankaaga aadan garanayn bal goorta garxajis midda kalean idiin sheegaya garxajis iyo samaroon iyo habar jeclo meydka halkaa waran wayaga cabdiraxmaan muusa midni meydkiisii waran yahay midda kale ee dhulbahanta ka shifay dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee afar iyo afartanka keliya inoo soo qorayeen malaa bakhaare dhan baa xidhnaa oo meyd ay ku qarayeen albaabadii un baa la furay ilaa halkaa iyo ilaa halkaa meyd saa u tuursan oo fuuray ilaa shalay yar iyo weyn wiilal iyo gabdho wixii joogay sool ee dhulbahante xabaali bay qodayeen xabaala wadareedo wixii lagaga yaacayday ayaa isturayay ka warrama marka waxaan idin leeyahay brobogandahan iyo beenta iska daaya midda kale kii wasiirkii gaashaandhigka ayaa qoraal soo qoray qoraal buu soo qoray wuxuu leeyahay ciidamadii qaranka oo laascaanood ka soo baxay bal benawaaska benawaasku dhahay bal xagay ku soo baxeen bal beenta uu sheegayo waaki xagay ku soo baxeen mee ciidamadii qaranka waxaa laga furta soo far soo far kuwa yaryar iyo ananaska iyo kuwa aan weli lahayn ee demelaha boolaha galay ila weli way baadhaya dhulbaante waxaa laga furtay yaan idiin sheegaya waan idiin hayaa halkan dee xaqiiqadii waxaa laga furtay waa shan taangi sida ay sheegayeen siday wararku ay sheegayeen shan taangi kaare waa dulmiga laba iyo toban suug waariya korono kii laga helay ma lagugu horay dulmi dulmi halkaasuu maraa ninna gurigiisa lagagama guulaysto ama munaafaqad isku soo raaca ama fitadii awowgiin isku soo raaca waka halkaa degay banaan cad buu degay ninkaas waa yahay weli gibishii kama rogin laba iyo toban suug koob iyo afartan tignika ah koob iyo afartan hadday sikaawayaal tahay hadday shilkayaal tahay ya koob iyo afartan koob iyo toban beebe hadiyad hadiyad miyaad u bixiseen naftun baa hamadiseen bal hadday dhegayste laba bm ay dadka ku garaacayeen
حبدا صدنا يا حبد بقول يا شن يا دو حيالا كراي نان تري كراي وي هي اذا ما ذاك صوب هاي مركا مي بالهرجيسه هنا المرافقه دي بين كل نوشاي رجيك وانا اذا ما ذاك صوب هاي مي الا هي المقاله لا سعانو يا الا هي قوميس ميت كودي باب ورن وركا تشوغ ور الى هاي كياه ولا اله الا الله محمد رسول الله وتذهب دين الاسلام انت من بندر ويسوق بها وانا مغلو ويدي مريحي ما هيسا مدة كالة 18 مي اساقو ساو نيكينا ياد نوي سدل به يحماس كوغا اي قرن نقل دي اي وحكولي رقبا دقالك كوبايا تماي او يري كالا دقالك لكن سيسمو ويدين ان فري ميانو قراتشان فراق عانتا يمو كوين تانيو كمي بس الله كرين ما يمشن واحد صعدة وحين نانكش يا كين كرين قرآن يقول شيء ورودد نهرق ليس لقى شو قبان خول مو مري كرتان لقى شو إما كبرور تدي عباد كودي سيد شبان هارشينا يا نار ساكا ما كي مريك جنوب لير كرجال عبادية دول بانتنا وحن لا جبن نمو ميل بس تكتي جبن نمو بين إدي شيء مايو قبل نمي هالقا سيدكتي وكاد طبعا تقال عيدة كودي قرادة دودي يو قد دودي يو ملح دودي بي مترفوني قاتل هاي هدود قبيلاتك هدافنا بالقوار ربا قبل نمو